marka horeeya xanuunka noocana ee qabyaaladda la yidhaah way kala duwan yihiin qabiilo iyo qabaliya. Qabiiladu waxa weeye qolada aynu ka dhalanayn ku abtirsanayno, taasi dhib ma laha, wax la isku garanayo, xuquuqdana la isku siiyo weye. Laakiin tan laga hadlaya waxa weeye casabiyada, xayiraanka iyo xanuunka badan leh ee cadaalad darrada ku shaqaynaysa, ku soconaysa. Islaamkeennu wuu inooga diiday Qur'aani, wuu inooga digay Qur'aan iyo xadiidba. Aayadda u dambeysay aynu maqlaynay fii suurati al-Fath, ilaahay baa wuxuu kala qaaday ummaddii sannadii lixaad iskaga hortimi kambalka Maka, qolo jaahiliyu ku tilmaamay dad aan diin lahayn, xumadda qabyaaladuna ay hayso. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية كوي قال لها قلبي قوة حمد دي جاهلية ذا هيسيب اللين أيو لها إليه سبحانه وتعالى حمد دي قبيالة ده. نبي محمد صلى الله عليه وسلم يا صحابة دي اللي سعدينه إلى يحر فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى هل كي كواسي حمد دي كهيسي نبي محمد دي قناشي أيو هيسي سقيا أصحابته iyo kelmaddii tawxiidka oo ilaahay qalbigooda u dajiyay ku adkaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda aada buu uga digi jiray oo markuu daweynayay cudurkaasuu kala dagaalamay, shicaaraadkiisa iyo kelmadaha caanka ah uu ka tegay waxaa ka mid ahaa ee uu nabigu uri laysa minnaa man dacaa ilaa casabiya, annaga muslimka iyaga ka mid maaho, manhajkiisii ma hayo, qofka qabyaala dadka ugu yeedhaya war reer hebelow tolaaye annaga innaga waxaa akhriyaya. Sidoo kale ama qabyaalad ku dagaalama ama qabyaalad ku dhimanaya ama qabyaalad wax ku doonaya. Mar kale waxa uu nabigu sheegay xadiid kale oo saxiixa muslim ku sugan, waxa uu nabigu leeyahay inna allaha awxaa ilaya an tawaaducuu, dadii how ilaahay wuxuu ii waaxyoodo idinka uu iigu soo kiindhiibay abtadiya isdhuldhiga oo ha kibrina xataa laa yabqiya axadun calaa axad, si aanu qofna qof u dulmiin, walaa yafqara axadu calaa axad, qofna qofka kale aanu ugu faanin waba intaynu haynaba. Marka faanka iyo dulmiga qabyaalad isugu faanaysaana isku dulmiyaysaan, ilaahay baa ii waxyooda iska daayay. Xadiis saddexaad rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo isna saxiixa waxa uhi ina allaha qad adhaba cankum cubbiyata aljaahiliyati wa fakhraha, ardadiyow ilaahay wuxuu idinka kaxeeyey markaa islaamteen nacaybsiyihii iyo naxligii qabyaaladda iyo ku faaniddii lagu faanaya bil aabaa aabbayaasha. Mar kale waxa uu nabigu uri kullukum banu aadam wa aadamu min turaab, wa xadiidha faraad dhammaantii waxaa ka soo jeedaa nebi aadam, nebi aadamna ciid baa laga abuuray. Walaa yantahiyanna qawmun yafqaruuna biaabaa'ihim aw layakuununna ahwana cala allaahi min aljuclaan, wallaahi inay dadka qaarkood iska dayn doonaan buuri laabtan ay garaacayaan ay aabbayaashood ku faanayaan, haddii kale ilaahay agtiisa waxay ka liidan doonaan xaarwarwaalka. Inaad eegto markuu wax dhaqdhaqaajinaya xaarwalwaalku waad kara haysanaysa. Marka taa qofka xambaarsani shaqo xaarwalwaal buu hayaa buu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam, rasuuluna alkariim. Qabyaaladdu ma aha abtirsiimada reeraha qura, xataa fii mustalaxin islaami, xataa haddii la isticmaalo eray bixin islaamiya oo islaamku ogol yahay, laakiin dadka muslimkaa lagu kala kaxaynayo qabyaalad buu noqonayaa. Tusaale waxaynu soo qaadan karaynaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo safar ku jira, laba asxaabi baa dagaalamay, midii waxa uhi tolaaya reer ansaareeda, kii kale wuxuu uhi tolaaya muhaajiriina. Muhaajiriin iyo ansaar qur-aankaa sheego de waynu naqaanaayo waa qolana muslimiintii ka soo hijrooday ilaahay daraaddii Maka, qolana dee ku soo dhaweeyeen Madiina. Waa laba erey oo dee islaamku isticmaalay waa qur-aankii ku jira, haddana si qalloocan baa loo isticmaalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu la hadlayay wuxuu lahaa war ma qabyaaladii baa ku yeedhiseen abidacwa aljaahiliya, ma qabyaaladii baa soo celiseen mudhaano idin dhex jooga, erayada la isticmaalaya u fiirso nuxurkaa la eegaya. Arinta jirtee kale waxa weeye ama daliilka lixaad bidaacatu shaytaan, waxaan la yidhaahdaa qabyaaladii xisbiyada noocaas waa badeecad shaytaan.
oo dadka uu iibkeen u xayeysiiyo. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddeena uu ka sii warrama waxa uu yidhi ina ashayaana qad aysa an yacbudahu almusalluuna fi jaziirati alcarab walaakin fi ltaxriishi fi maa baynahum fi ltaxriishi baynahum, shaydaankii wuu ka quustay dadku inay ku caabudaan jasiiradan carabta, laakiin waxaanu ka quusannin dadka alla yaqaanka ilaahay caabudaya tukanaya inuu isku diro oo qabyaalo dhexdooda uga shaqeeyo. intaa markaynu kaga nimaadno sidaa islaamku uga digay, muxuu dhiiriyey islaamku? waxaa la dhiiriyey raabidatul islaam, xidhiidhka muslimnimada abtirsimada asalka in la xoojiyo. ilaahay baa ku hambaliyeeyey asxaabtii taa kuwaa ku dagaalamay ee ehelkoodii ay ku kala gooyeen ee ku shahiiday ee ciddii markaa ka soo horjeeday gaalada ahaydna ku gacan saaray xigtadoodaba ha ahaadeen. suuratu lmujaadala aakhirkeeda ilaahay arrintaa uu ku sheegay xayu qaal laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha wa rasuula walow kaanuu aabaahum aw abnaahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim liimaan waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum jannaat ilaa aakhiri suura. dadkaa mu'miniinta ah iimaanku uu biyodhiga heli maysid qabyaalad inay gaalo ugu hiilinayaan baa ilaahay wey, laakiin sidaasay ula dagaalamayaan oo kii asxaabta ninba ninkii ay isku xigeen baa maalintaa uu gacan saaray, mid ehelkiisii dilaa, mid kale oo u soo baxa, mid kale oo uu ka firdhado. taariikhdaad ka akhriitaa raabidada islaamku waa mid islaamku ka dhigay mid caalamiya oo xuduuddan reeraha iyo xuduuddan dowladaha yaryar ee muslimka gaalada u kala xidhxidheen iyo ma laha mid caama weeye. tolweynaha muslimku waa mid adduunka oo dhan kuu jooga oo meel walba kaaga soo ducaynaya oo kuu hiilinaya. sidaa daraaddeed buu nebigu barbilowgiisa halkaa ka dhigay si uu guulaysto manhajka xaq ah ee uu wado. markaasaa wuxuu isu keenay Suhayb oo ka socda reer Yurub, iyo Bilaal oo ka socda Afrika iyo Xabash, iyo Salmaan oo ka socda boqortooyadii bariga ee reer Faaris, iyo Abuubakar Sidiiq oo ka socda Carab iyo Quraysh. sidaasuu islaamku ku hinqadayo muddo yaroo kooban adduunka dhan uu ku gaadhay. waxaa islaamku uu ka dhigay sababa najaah raabidada islaamku, xidhiirka iyo abtirsiimada walaaltinimada ee islaamka waa sababta lagu nabadgalo. qur-aankuna taasuu tusaalayaal u bixiyey, tusaalayaal badan buu inagu siiyey qur-aanku. adduunyadana taasaa lagu nabadgalaa, aakhirana taasaa lagu nabadgalaa. tusaalayaasha waxaa ka mid a fi aakhiri suurati taxriim, suuratu taxriim xaggeeda dambe daraba allaahu wa daraba allaahu, dadkii xumaa inay nabadgeli waayeen, ehelkoodu dad wanaagsan ba ha ahaadeen markay gaalo noqday way nabadgeli waayeen. tusaalena ilaahay wuxuu ugu bixiyey xaaskii nebi Luud iyo xaaskii nebi Nuux, sidoo kale iyo inankii nebi Nuux fi suurati Hud ilaahay uu ku xusay. qofka wanaagsanay siduu nabadgelayana xaaskii Fircoon, Fircoon bay ka agdhaweed, laakiin qof iman la alla yaqaana bay noqotay. ilaahay hadalladeedii iyo taariikhdeedii iyo tusaalaheedii buu mid waara ka dhigay. intaa markaynu ka nimaadno mowqifku islaamku iska taagay xanuunka inagu mudan ee aad inoogu dallacan, waxaynu xusi lahayn sababaha amaan ilaahna khatarta ay leedahay dadku isbahaysiga qabiilka ee sii badanaya. khatarteeda waxaa ka mid a waa sabab alfitna walixuduuthi lmushkilaat, fitnadu inay si dhib yar u istaarmi karto. qabyaaladu qayb bay ka tahay dadka doonaya inay wax dhaqdhaqaajiyaan ama fitna abuuraan. marka ay furaha qaataan qabyaaladda, waxaa laga yaabaa dad wanaagsanbay xataa ku rogi karaan. markaa fitnada waxyaabaha lagu kiciyo bay ugu darantay kow ka tahay. waxaa ka mid a tadcuu ila athaari wayashtariku fiiha afraaduha, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in waxa lagu kala aarsanaya iyadoo noqdo dad beri ahaay oo balaayada aan markii hore ku jirinna lagu daro, ama taageero ha noqdo ama lacag ha laga qaado. waxaa ka mid a tudcifu shawkata almujtamac, bulshadii islaamku awoodda yeelan lahayd arrinka u weyna daciifiya waa qabiil. dadka marka la kala laangaab iyo laandheere iyo gun iyo aji iyo waxaa marka loo kala guro, waxaa dhacaya dad badan oo fara badan inay hadhaan, dudaan, ay cadhoodaan oo ay ka diiqadoodaan waxa la sheegayo. waxaa ka mid a
خطرت إلى هاي تضعف الفكر الأممي والأخلاق لا فكرة ذات باشرة فكرة قبيلك هي فكرة أمة نمضة إن أمة نمضة وحلاق ضارة هي إن قبيل نمضة وحلاق ضارة فكرة دي أمة نمضة ما رح تي قبيلك اللقاط ماشى وكبحيس سدادرات ده قاشان كوسا قابنا يا هي مجتمعي وذا شريعة وذا صعن لها إسويهشان لها وحكم إذا وقصي درنبا وسبب يستفيد منها الأعداء كثيرا علقا إنه سيناء قال هذا يا شيطان كأيس حمبارسينهين حيابا وقوين إنه غفا إذا استوى قوصاً قوصاً نظر أما حدوده إنه قيبيه أما قبائله إنه قيبيه نعرض أسئاد بأوية قانار رنت النوعات حرفان نووي كويهين بوغاق بوغ قرانيه خبراء بأوليهين ضدك مسلمين تأيي ومضاها سيدة ضدبان أيوكو ميستان كوحوه هذا قبيالة دوده چلبة دوده آد بأوية قانار حلقا يابا خبير انجريس وكو تخصي الرماها adeem ka aad waraysataan inuu kaaga badiyo reeraha Soomaalida oo dhan sababta uu baranay u badanaya waxa weeye sidii ummadan loo kala kicin lahaa ama loo dhaqaajin lahaa qatareeda kuwaas kamida sababaha keena maxaa kamida in dadku ay qabyaalad isticmaalaan oo shaqo u noqoto ama ay wax ku qiimeeyaan ama ay wax ku qaybsadaan waxa kamida dhafu lwaazi'i diini wal bu'd 'ani diin ku dhaqankii diinta iyo qiiradii diinta يا حماسد يا شعيل كي دين تغير ودين تي لقى دركي وحكم إذا وجود الجهل تتكين أقون ضر هايس قارن يجو أقون لبأو بريريا وحنون كوكو رعيا قارن الجهل جايس كجب ضمبا وششاية يسوكاية وحيوية قارن ب لبدا قبيلة يس كده وشار كاب وكله كوا يجو نواسوكاية كوا كرنا وششاية الكي قال يا إسلام نقول هاي تاسنا رنتي وأقون درك هاي ستا الولاء والبراء جعلته يده يش شيء لماذا وحكم دوس الدحال التربية غير سليمة للأولاد ذاتك صبر باري عرورته مرك الله ربينا يوم وحيابا عقل جودة يا أقون تودا لقول ربي يلا قنيسية العبسيو إن قبيالته كم النقط سادرادت به يده هدي أي عرور تبري وإذا أبترسيم الدير ولا باتن فورة أما إلى الله باتن هذا إلا أبترسناي خير كأول أحد وعيبيا لكن هدي الشهادة هي أركان إسلامية أركان الإيمان مدة ببري وإذا إذا ما قفصت وقد لي أدل حديدة تربية قلا عنت وح أفرادكم إذا غياب القدوة الحسنة في القبائل أو في رجال القبائل وفي الرؤساء تصاله او ان وناغسنين marka la eego xagga ummada hormuudkooda waxa laga yaabaa dadkii ummada hormuudka waha ay culimayeen ay madaxiyeen maal qabeen ragii qabaailka ayaan tusaale wanaagsan dad badan aanay ka helayno waxay arkayaan iyaguba waxa ay ku hadlayaan ama ay ku fikirayaan ama ay xambaarsan yihiin in arrinkii qabiilka noqdo daayartii soo kacayna taa way ka dhaxlayaan waxa kamida asraacu ala almanasib almukhtalif بصفة القبلية مركب وحلا قيب سنة يوم إن هذه يتشار لا إذا هذا غير هذا لي غير هذا وأنا مشكلة إن فربنا إنه أركينه يا ما هذا الدم بيا وحنفلا ينا آدوا لقي سنة يسين مركب مشاريس تيجي ما لها يدت كشاك أي ستان إذا ولا حرين سوى صدح باس قبلا قبيلك يقفك يحس بجي ومركب لدونا يا هل كقف مناسبة إن لصوص صاروا هل كلا إلى والله هبل باكو ناكسن وحنا قوم ويا قبيلة دي لدونا أما وحن نقوم ويا حسبه وصدح فرار بيتكيني هوري ويا قبيالتي ميتكالانا قبيالتي قال هذا إن سوق هذا النووي من دواقفك للدون دوني إسلام كنا وحن قبا وضع الرجل المناسب في المكان المناسب قفكي هبونا يا مانا ذا أمد أويه رجالين كريي هاوشا تخصص كولها هنشينا يا أمد الدين يدل يدد بحكو سوكرين إن ما المناسب الله دونه كي هالكاسو تاغن يهي labada arimooda kalena way isqaban wayday kadibna xalaga yaabaa in la yiraahdo adigu waad wanaagsanay laakiin wixii kala isku hagaagi waa ka dhaqaaji arimahaas markaa waxay keenin karaan in hawlaha iyo horumarka aynu doonayno inay si fiican u hirgalaan in isqaban waydo oo ay hirgali karo waydo idan markaa cilaajku waa maxay dawadu maxay noqonaysaa dawadu waxa weeye marka uu horeysa sidoo Ilaahay wuxu qiimeeyeen in ku raacno إلهي وحوت المام سبحانه وتعالى قفك الله نديرها قبتاء وحلاد رنكريو إلا آمين أيو كإلهي حقي سكر السنين ويه إن أكرمكم عند الله أتقاكم قفك إذن كل شرف بضن وقفك إلهي كعب سنين
qofka ilaahay ka cabsanaya cid walba uu u turaya naftiisu u turaya ummadu u turaya aakhiradiisu u turanaya waxbaa lagu aamini karaya waa qiimeynta koowaad waxa labaad oo xala annadaru ilaa mabdainaa fi lkhalq meeshaynu ka soo bilaabannay inaynu eegno taasuu qur-aankunayna baraya alam nakhluqu min maa-in mahiin ilaahay wuxuu leeyahy maxaa u faanaysaana u ki horeysa biyo yaroo xaqiran oo liita oo candhuufa miyaanan idinka abuurin innaa khalaqna hal ataa cala linsaani xiinun min addahr lam yakun shay-an madkuuran qofkii bani aadamka ah waxaa soo maray buu ilaahay yidhi waqti oo aanu ahaynba wax la sheegaba waa markaa candhuufta hebelna mu ahayn hebelana ma ahayn waxna mu haysan muxuu ka faanayaa idan markaa qofku kolka uu asalkiisii hore eego sidaa qur-aanku ina barayo kibirkaa ka yaranaya iyo faanka reerna uu ku faanayo reerna u faanayo waxaa ka mid ah alxubu fillaahi waalbugdu fillaah ilaahay daraaddii oo dadku ay isu jeclaadaan qofka xunna ilaahay daraaddii looga durko nebiguna wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam min awthaqi cura aliimaan iimaanka aynu qabsanayna xadhkihiisa kuwa ugu adag taasaa ka mida buu leeyay qofku ilaahay soo dhoweeyeyna in la soo dhoweeyo la jeclaado qofka ilaahay ka durkayna ee ilaahay u nacayna in isagana laga durko ilaahay daraaddii loo daayo waxaa ka mid a alcamalu bishariica wa bidiini illaahi subxaana ilaahay diintiisaa dadka xanuunada noocaasa ka badbaadisee waynu ka durugnay inaynu dib ugu soo noqonno oo aynu iska dayna ka qabyaalada iyo qabyaalada gaalada habay nagu adkaato gaala haynoo diido shaydaanku haynoo diido naftu haynoo diido laakiin inaynu aragno xalka dhabta inuu yahay ilaahay diintiisii oo la raaco loo noqdo waana tuu nebi maxamed ku xalliyey sala allahu calayhi wasalam mushkiladii haysata carab ee adhaxda ka jabisay markii ay ahaayeen kuwo la gumaysto oo boqortooyadii reer yurub iyo boqortooyadii reer eeraan iyo ayay u kala qaybsanaan jireen carabtu qabaa-ilna way isu dili jireen wuxuunay ku dhaqmeen oo nebiga ay ku raaceen wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu waadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa-an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha god qarkiibaa saaraydeen baa ilaahay uhaa dirqibaa ku baxsateene ilaahay baa idin badbaadiyo diin iyo islaam buu idinku badbaadiyo waynu ognahay qofka maanta idhaahdo shareecada ha lagu dhaqmo diinta ha la raaco oo waxaa kale ha la iska daayo dadka qaarkood inay idhaahdaan mawjad aan meesha soconayn buu kaas ka hadlaya wax qariiba buu sheegayaa taa qariibka ahbu uu nebigu ka sii warramay inay aakhiru zamaanka qariib noqon doonto xalku ku jiraa inta taasi ay maqan tahayna marka wax dhacaan bandhigataagaa badanaya murankaa badanaya warwarkaa badanaya ilan dawadii dhabtahayd baan lahayn allahayna waafajiyo اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا أرحم الراحمين اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا اللهم أمطر علينا المطر وأنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.